ورئيس غنيغار كاي تلفيشا كايسار ايسين ايان وزير كا وزارة دا وحبرشا دا ياسينيس كا سومالي لان عسمانا دا جامع واي وهليا نغاسمها قود وزارة دا سي احمد بكر ايا قدوميها حفيز كا امتحانات كا سومالي لان داود احمد فارح ايا اها كولان اي كغا هاد ليين الرمك لدوان او خص ايا وزارة دا وحبرشا دا وحاني وزير كا يمزوني تاني وهليا اي كا هاد ليين هاب كا يهانا كا وزارة دا وحبرشا دا ياسينيس كا سومالي لان اي قود ديار garowday xaaladda imtixaanaadka Soomaaliland oo la filayo in marka ay dhamaato bisha barakeysan ee Ramadaan si rasmi ah uga bilaabmo deegaanada kala duwan ee Soomaaliland diyaar garowgii baan ku jirnaa waxaan nooga meeleysan inaan wacyigelin joogto ah aan miidiyaha iyo iskuuladaba horta ka gudbino madama waxyaalo fara badan oo hareereena ka dhacdhacayo imtixaanaadka saabsan ay jireen inaan fuujignaan weyn muujino tabeetana aan wacyi gelin fara badan anagoo miidiyahana adeegsanayna ardaydana adeegsanayna waalidka adeegsanayna ayaan horta sanadkan rabnaa inaan ku saaidino si ahaan jirtay qolo koox wacyi gelinta noo qaabilsan oo macallimiin waaweyna qaarkood oo iskuulada soo mara oo ardayda kelimatu sabaaxa wax ugu sheega oo abwaaniina ah macallimiina ah sanin cala dheera la yiraahdo kale oo iskuulada mara marka waxaan runtii jecelahay ilaa ku idinku nagala aad ka mid noqotaan kuwa nala wacyigelinta media ya ku intiina halkan joogtay inta naga maqan baa inaad nala wadaana waan tabeynaa yaa idin soo gaasaa ma fara badan baan runtii ka sameeynay gudibaana ka jira wax kale oo jira annagu ku tala galay annaguna xirfad ahaan imtixaan ahaan xafiis ahaan waxyaalaha aanu media ka sheegayna ku tala galsanah oo aad difaaci imtixaanaadki waan ku talagalay runtii ilaahayna saan uga baranay uu naastur jirayna asturo ayaan aad iyo aad ugu rajo weynay laakiin ku diyaar garowga iyagu waa boqolkiiba wax oran kara sagaashan waa aad buu isku gudubaysan yahay runtii waliba deenaga imtixaankii saad ka horaysan Soomaaliland waa ka baaxad weyn yahay meelaha uu tago xuduudaha oo dhanna uu gaaray imtixaankeenu xagaa waxa ugu koonaya ilaa buuraan xagana ilaa looyo cado marka dhinac walba imtixaanku runtii uu gaaraa waan ku tala galsanahay waxaan rajaynaynaa inuu si fiican Ilaahay idankii ku dhaxo waxaanay fariimo kala duwan u direen waalidiinta macallimiinta iyo waliba ardayda iyagu galaya imtixaanaadkaasi hadalladii wasiirka iyo mas'uuliyiinta weelinaysana waxa ka mid ahaa qaybta imtixaanaadka iyo gudoomiyaheeda waxaan ku aamanayaa intii Soomaaliland ay jirtay imtixaanada la qaadayay weli lama soo sheegin mar kali ah oo imtixaanintu ka xumaaday sida meelaha qaarkood ka dhacda uu imtixaankaasi baxay ama la xaday ama la iibiyey weli inama soo marin iminkana taasi aanu ku tala jiraa ilaahayna waanu la cuskanaynaa waxaa jira xoogag badan oo mucaaradee nagu ah xumaanteena doonaya oo waxyaalaha meelaha qaarkood ka dhacay oo kale doonaya halkana inay la yimaadaan oo ka dhacaan ardayda iyo waalidka waxaan kula dardaarmaynaa in ay noqdaan dadkii ilaalin lahaa ubadkooda iyo waddankaba ka ilaalin lahaa waxyaalaha caynkaasi inay ka dhacaan in sidii hore ee aynu wax u maamulan jiray ee wanaagsanayd ay wax noogu socdaan diyaar garowga iyagu waa boqolkiiba wax oran karaa sagaashan waa aad buu isku gudubaysan yahay runtii weliba deenaga imtixaankii saad ka horaysan Soomaaliland waa ka baaxad weyn yahay meelaha uu tago xuduudaha oo dhanna uu gaaray imtixaankeenu xagaa waxa ugu koonaya ilaa buuraan xagana ilaa looyo cado marka dhinac walba imtixaanku runtii uu gaaraa waana ku tala galsanahay waxaan rajaynaynaa inuu si fiican Ilaahay idankii ku dhaxo Maxamed Cumar Daariq Star TV Hargeysa.